waxaa aan sharaf ah in ay shaqadu muddo ay socoto carwadani ay macaamiisheeda uga dhigtay free ama bilaa lacag in habka gelinta ama installationka adeegan shirkadda iskaarsinta ugu weyn Soomaaliland ee Telesoma ayaa maanta qayb weyn oo lixaad ka qaadatay bandhig carwadeedka tobnaad ee Soomaaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa shirkadda ayaa bulshada la wadaagtay adeegyo casri ah oo ay soo kordhiyeen isla markaana goobtaasi lagu daafuray waxa adeegyada kala duwan ee shirkaddu u qabatay bulshada iyo sidoo kale adeegyada casriga ah ee soo kordhiyeen ba bulshada la wadaagay Salaaban Ismaaciil Bootaan madaxa suuqeynta ee shirkadda Telesom shirkadda casriga ah ee Telesom waxay macaamiisheeda sharafta leh ugu soo bandhigaysaa ma u soo gudbinaysaa carwada tobnaad ee Soomaaliland adeegyada ay ugu weyn yihiin adeegyada fiber optiga adeegaas oo saddex qaybood ka kooban qaybta koowaad oo ah fiberka guriga iyo fiberka ganacsiga iyo qaybta saddexaad oo ah fiber tutorial fiberka wirelesska ah macaamiishu waxay ka helaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan waxaa sharaf ah in ay shirkaddu muddada ay socoto carwadani ay macaamiisheeda uga dhigtay free ama bilaa lacag in habka gelinta ama installationka adeegan sidoo kale shirkaddu waxa ay muddo 15 cisho ah macaamiisha gaar ahaan macaamiisha ganacsiga ugu talagashay adeega visit caller ID adeegaas oo adeegs ku xiraya macaamiisha iyo kambaniga ama cidda loo shaqeeyayaasha ah macaamilkaas adeegaasi ayaa macaamilku wuxuu ku ogaan karayaa kambaniga soo qaaday cidda uu yahay saa daraaddeed muddo 15 cisho ah ayaa adeegaasi bilaa lacag ugu shaqeyn doonaa dhammaan cidda isdiiwaangelisa ee ka tirsan businesska sidoo kale waxaa sharaf ah in shirkadda Telesom dib u casriyeyn iyo ballaarin ay ku sameysay adeega IoT-ga ama ila soco adeega ila soco adeeg ay macaamiishu ay ku xidhan kula socon karaan xaaladda gaarigooda xawaaru ku socday halku marayo iyo meeshu marayo sidoo kale fiicirada ama adeegyada gaarka ah ku jira ila soco ka mid adeega fuel monitoring-ka sidoo kale shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in ay daafurtay adeega app-ka la dhaqay adeega Kate Blast adeegaasi oo macaamiishu u fududeynaya in ay ku kaydsadaan isla markaana ay ku xafidiyaan dhammaan nambarada iyo ehelada ugu kaysan telefoonka si markuu telefoonku ugu lumo ama ugu xumaado iyagoo kala soo degay appka Telesom ay kala soo degi karaan ama dib u heli karaan dhammaan nambarada ugu kaysanaa SIM card-kooga adeegaasi oo si bilaa lacag ah ugu soo degi karto appka Telesom Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرم 10 دولار بعد كلش بنكرتها شن بعد كلش بنكرتها شن يتون بعد كلش بنكرتها لبعد تن بعد كلش بنكرتها